wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya idin magacaabay inaan dadweynaha iyo ummadda ugu adeego. Waa wasaarad aad u ballaaran, waan xambowlihii nolosha, waa wasaaradaha adeega qabta ee taqaaniinka ugu sii muhiimsan, waayo caafimaadku dameer qofku xanuunsado ayuuba caafimaadka u baahdaa, baa waxbarashadu biyuhu laakiin subax kasta iyo galab kasta iyo wakti kasta waa loo baahan yahay. Sidaa awadeed bay tahay ka ugu muhiimsan. Marka waxaan in biyaha ka taabanayaa qorshaha, waxaanan dib ugu yar noqonayaa sidii ay ahayd xaaladeedu. Maaha aniga ee waxaan doonaya inaan ilaa 10 sannadood dib ugu noqono. Halkan waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha oo xukunka fadhiya Siciid 2010-kii wuxuu ahaa agaasimihii guud ee markaa loo magacaabay wasaaradda, isaga iyo Xuseen Cabdiducaali. Waxa ay la wareegeen 50 ceel oo dalka oo dhan ceelasha dhaadheer. Maanta waxaa dalka ka jira oo 10 sannadood ama 10 sannadood 503 ceel oo dhaadheer. Marka taasna waxay kutusaysaa sida ay horumarku u socdo. Markaa qiyaasaado waxaa baahida ugu weyn ee qorshaysan ee aan anagu taagan weyna qorsheynay waxa weeye, waddankeennu waxa weeyaan waddan semi desert ah oo ah shubu saxraa waxaa la yidhaahdo. Had iyo jeer abaar baa soo noqnoqota, sidee looga bixi karaa? Waa laba qorshe ayaan diyaarinay. Qaarkoodna hore u diyaarsanayaan oo dilin inaan si dardargeli doono. Mid waxa weeyaan ceelasha in 500 3 sannadood in lagu gaadhsiiyo 1500 si marka abaartu dhacdo looga faa'iidaysto underwater biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Waayo haraabku yaraanaya haddii tuulowol ama biyaha ay leedahay ceel ama meel kudhow ceelay. Taas waa qorshaha. Marka bajetka dowladda iyo laysla kaashado iyo dunida kale iyo hay-adaha waa la samayn karaa, waana qorsheynay. Qodobka labaad waxa weeyaan sida iminka miisaaniyadda idin hor taalla ka muuqata, miisaaniyadda waxaa ku jira balliyo badan, waxaa ku jira ceelal, waa qorsho sannada. Marka waxaa ceelasha in labadaba loogu daray balliyadana loogu daray waxa weeyaan balliyadu xilliga roobkana waa laga faa'iidaysanayaa, underground waterkana waxbay ka taraya. Sidaa awadeed meelaha biyaha dhaadheer laga waayay iyadana balliyo loo bedelo. Qorshaha saddexaadna waxa weeyaan biyo xidheeno in dalka loo sameeyo. Biyo xidheenada waxaa loo sameynayaa in badan baa dumuuxaadka iyo doonistaasu ay dalkeena ku jirtay, laakiin weli lagama dhawaynin biyaha qulqulaya ee togogga in la xiro. Waxaa jira daraasad la sameeyey oo lagu dhaqmi doono oo lagu qiyaasay 30 milyan in halkii daama 30 milyan oo dollar ku dhexeeya, oo iyadoo buug 200 ay wasaaradda taalo. Taas waxaynu la kaashan doonaa, waxaynu aynu diyaarsanayno iyo waxaynu adduunka la kaashanayno. Daraasadaas waxaa loo gudbiyey oo jibcihii aan ka wada hadlaynay World Bank, iyaguna daraasad kale sameeyeen oo iyaduna 600 oo 3 milyan oo dollar ku baxday oo biyaha qulqulaya toga in la qabto ku saabsan. Qorshahaas qorshaha dheer ku noqonaya 5 sannadood ha qaato, ha ka yaraado, ha ka bato, laakiin waxa weeyaan waa qorshe ay tahay daruuri in dalkeena laga dhaqangeliyo. Haddii 10 dhaam noqdo waxaa laga yaabaa 400 ilaa 600 milyan inay noqdaan. Marka taasuna waa qorshahaas. Waxa ugu horeeya la qabanaya waxa weeyaan daraasadii iyo weelkii iyo istadigaa samaysan, kaasaa la diyaariyey. Annaguna waa dardargelinay waqti kastaa qaadatay, waa hadii la ka dhigo waa suuragelin doonaa hadii la ka dhigo. Baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda arrimahaas si naashnalaba insha allahu ay tahay inay uga wada shaqeeyo. Qorshaha haddaan intaa kusoo koobo, waxaan qodob kale ku darayaa wakaaladaha iyagana ah halka adeega tooska ah bulshada magaalooyinka ay gaaraan. Wakaaladuhu waxay hoos yimaadaan wasaaradda. Marka laga yimaado wakaaladda Hargeysa oo toos madaxtooyada hoos timaada ilaa xilligii allahu naxariistay maxamed xasibaaniga, wakaaladuhu waa dadka biyaha ka waraabisa magaalooyinka.